Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa mar kale iyo macallin Saleeban Xasan diiriyay casharadeenii accounting ka ee idinkaga imanayay kulliyadda Del Professional College ee ku taala magaalada Hargeysa. Fadlan casharka subscribe garee, like saar, share saar, comment igaagana ka bixi. Bell kana ha iloobin inaad furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee aad uga bogta casharada ka soo burqanaya kulliyadda Del Professional College iyo macallin Saleeban Xasan diiriye. Okay. Accounting course waxaan noo socday course-keenii accounting ka aha. Waliba waxaanu ku jirnay qaybteenii accounting for merchandising. Accounting ka loogu talagalay baayac mushtarka. Accounting for merchandising. Waa yahay. Maanta waxaanu qaadanaynaa wax la dhaho sales discount. Sales discount wax la yiraahdo. Sales discount waa maxay? Sidiisuba waa cash discount, qiimo dhimis lacageed given by or uu bixinayo the seller qofka wax iibinaya to the purchaser isla markaana uu siinayo qofka wax iibsanaya. Sababta loo siinayana waa maxay? For early payment, lacag bixin degdeg ah inuu sameeyo macmiilku of the account due lacagihii lagu lahaa. Marka sales discount haddaad maqasho, waxa weeyaan qiimo dhimis loo sameynaya macmiilka si uu lacagta ula soo dhaqsado. Ka soo qaad waxbaad iibinaysaa, macmiil ayaa wax kaa iibsanaya. Waxaad leedahay haddii aad lacagta muddadaas ku bixiso, intaas baan kaa daynayaa si uu macmiilkaasi lacagta hore ugu soo xareeyo, ayaa loo yaqaanaa sales discount. Okay? Sales discount waana policy u wanaagsan shirkaddu si ay lacagta hore ugu hesho macmiilka ay amaahisay. Marka sales discount waa cash discount, qiimo dhimis lacageed waa. Laakiin qiimo dhimistaas lacageed waa maxay? Yaa bixinaya? Iibiyaha ayaa bixinaya, yuuna siinaya iibsadaha. Sababtuna maxay tahay? For early payment, lacag bixin degdega inuu sameeyo macmiilka lacagihii markaas lagu lahaa. Okay? Marka waxaa dhici karta shirkaddu inay macaamiisha ku yeelato lacago, lacagihii ay macaamiisha ku yeelato si ay macaamiisha lacagihii hore ugu soo bixiyaan, waxay leedahay waxaan idiin sameynayaa sales discount, qiimo dhimis ayaan idiin sameynayaa. Laakiin Soomaalideenna sales discount waxay u taqaanaa markaas markay wax iibsanaysa wixii iga daala yiraahdo, tani saas ma ahan. Sales discount haddaad maqasho, waa waxaa la siiyaa macmiilka si uu lacag bixin degdeg ah u sameeyo wixii lacaga ah ee lagu lahaa. Example, tusaalahan u fiirso. Assume ka soo qaad that the credit terms in xeerka amaahdu waxaa jira wax la dhaho credit terms. Waraaqaha invoice-ka xagga hoose uga qoran tahay. Waraaqaha macmiilka wax lagu amaahiyo ayaa hoosteeda lagu qoraa. Kambaniyadu way sameeyaan waxaa la dhahaa credit terms, xeer amaaheed. Okay? Marka assume ka soo qaad that the credit terms in xeerka amaahda of a sale alaab la iibiyey ay tahay 110 net 30. 110 net 30. Intaas waxay u taagan tahay net. Hoostaan ku sharxi doonaa. Xeerka inuu yahay ka soo qaad 110 net 30. Maxay ka dhigan tahay marka calaamadan ama xisaabaadkan maxay ka dhigan yihiin? Aynu fahanno. This means, tani micnaheedu waa that in if the customer haddii macmiilku bays uu lacagta ku bixiyo in 10 days muddo 10 cisho ah, he isagu or she ama iyadu gets inay helayso 1% discount, 1% off, qiimo dhimis 1% ah oo the invoice price, qiimihii wax lagaga iibiyey. Halkan u fiirso, waxaan waxaa laga wadaa kan ugu horeeya, tirada ugu horeysa waxay sheegaysaa inta discount ee uu macmiilku helayo waana 1%, boqolkiiba 1% u taagan tahay. Ta ku xigtaahina waxay sheegaysaa muddada uu ku bixinayo si uu u helo 1% oo discount ah. Marka waxa weeyaan haddii macmiilku ku bixiyo 10 cisho gudahood lacagta, wuxuu helayaa 1% oo discount, boqolkiiba 1% ah. Laakiin net waqtiga kama dambaysta ah ee amaahda laga rabo macmiilku waa 30 days, 30 cisho. In halkan la ila fahmaan umalaynaya. Waa credit terms, xeer amaaheedka wax lagu iibiyo. Tirada hore waxay sheegaysaa inta discount uu helayo. Tiradan ku xigtana waxay sheegaysaa inta cisho ee uu ku bixinayo si uu discountkan u helo. Intana waxay sheegaysaa net kama dambays deynta waqtiga looga rabo. Okay? Waa 30 cisho. Marka meeshan waxaa la leeyahay
هدي معميلك وكوب بحية طبعاً عشاء لعكته وحوهلا يا 1% or discount آه لكن net وقتك كما دم بيست معميلك على جربه 30 days وصدر عشاء مركب معميلك أطالع هدي أول عكته سكسب بحية طبعاً عشاء جدهود وحوهلا يا 1% or discount آه هدي وكوب بحية ويا مدة أسنة لعكته جبيها وحلا جوه الربه صدر عشاء جدهود وجدده وصداس okay more examples bal tu saalayaal badan halkan aynu ku sameyno tano kale hadda 215 215 net 30 net 20 215 net 20 macnaheedu maxay ka dhigantaa macmiilku wuxuu helayaa 2% or discount 2% waxaan waxa weeyaan 2 dan waxay ka taagantahay percentage excuse me aan idin muujiyo tan waxa weeye percent inta percentage uu helayo or discount tan waxay ka taagantahay inta cisha ee uu ku bixinayo okay marka maxay noqonaysa 2% laba percentage ayuu discount helaya hadii uu lacagta macmiilku ku bixiyo 15 days shan iyo toban cisho laakiin net waqtiga kama dambaysta ah intaas waxay u taagantahay net waqtiga kama dambaysta lacagta laga rabaahi waa 20 days labaatan cisho halkaas si fiican u fiirso maxweeyaan 2% ayaa discount uu helaya macmiilku lacagta haduu ku bixiyo 15 days shan iyo toban cisho laakiin net waqtiga kama dambaysta ah 20 days waa inuu labaatan cisho ama hadaas ku bixiya macmiilka marka isagay ku xiran tahay haduu shan iyo toban cisho lacagtii ku bixiyo wuxuu helayaa 2% oo discount ah laakiin net waqtiga kama dambaysta lacagtaas laga wada rabo waa 20 days okay hadii ka waran shan iyo toban uu ka dib dhaco labaatanna aanu gaarin wax discount ma laha waxaa laga rabaa inta lagu guda jiro shan iyo toban cisho inuu amaahdaas ku bixiyo si uu 2% or discount uu u helo lacagtan markaa lagu leeyahay ee uu bixinayo tusaalaha labaad 320 net 60 tanna maxay ka taagan tahay tanna waxay ka taagan tahay 3% 3% ayuu discount helayaa macmiilku haduu lacagta ku bixiyo 20 days labaatan cisho laakiin net waqtiga kama dambaysta macmiilka laga rabaa waa maxay waa 60 days lixdan cisho halkaasna si fiican u fiirso 3% 300 kiiba lacagta lagu leeyahay ayuu discount helayaa hadii uu amaahdaas lagu leeyahay ku bixiyo 20 days labaatan cisho laakiin net waqtiga kama dambaysta amaahda laga rabaa waa maxay waa 60 days lixdan cisho inuu ku bixiyo macmiilku marka isagay u taalaa haduu labaatan kaas cisho gudahood ku bixiyo 3% ayuu discount helayaa lacagtan amaahda ah ee lagu leeyahay ee uu bixinayo hadii uu labaatan cisho ku bixin waayo oo ay 20 ba noqoto net lacagti ayuu wada bixinayaa ayay ku taagantahay marka in layla fahmaan filaya xeerkaas waxaa loo yaqaanaa credit terms credit terms kana maxaa lagu bixiyaa marka la sameeyo sales discount oo ah in macmiilka wax laga daayo si uu lacag bixin degdeg ah u sameeyo wa macalin salaaban xasan diiri oo idin leh inta aynu darsiga darsi lamida ku kulmi doono salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh